بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وحا ايغو والله اه وحا ايغو والله اه ايغو بالله اه ايغو بالله اه ايغو تالله اه ايغو تالله اه او ان مغا الهي او ان مغا الهي ugu dhaaranaya ugu dhaaranaya in aan u guto in aan u guto xilkayga xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta dhowraayana dastuurka iyo shuruucdo kale ee u degsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wabillaahi towfiiq bismillaahi raxmaan raxiim guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha maxkamadda sare wasiirada lataliyaha madaxweynaha xildhibaanada senatorka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxay ahayd munaasabadii dhaartay guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose iyo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha ku-xigeenkii la bedelay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu mas-uuliyad culus oo loo dhiibay uu ilaahay ku asturo ayagana waa u hambalyaynaynaa hambalyo runta sida la sheegay waxaa isugeyso shaqo adag oo gobolka shabeellada hoose oo gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyn ah uguna populationka badana ul ahaana ugu weyn uguna dadka badan uguna khayraadka badan yaa isugaayo mas-uuliyaddeeda shaqo badana idin taallo annaga marka ugu horreysa waa idin ducaynaynaa inuu ilaahay idiin fududeeyo marka labaadna waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka iyo aragtida dowladda koonfur galbeed inaad ku shaqeysaan runtii mas-uuliyadda waa qori isku dhiib ninba maalin uu haynayaa ninka maalinka loo dhiibo dhagax buu meel dhigayaa ninka kalena mid kale ku darayaa ka kale mid kale ku darayaa saasay ku dhisan tahay gobolka dad badanaa isu soo maray oo isku soo bedelay nin walba waxbuu taariikh uu leeyahay waxbuu soo kordhiyey wuxuu qabtay waa qoran tahay isbedelka la suubinayo ma aha qofkan inuu shaqadiisa qabsan waayey laakiinse waxaan kala jeednaa dargidargelinta hawsha in rajigaas cusub iyo dalka in uu horay u socdo oo masax cusub ay timaado gobolkana horumar fiican uu gaaro marka waa rajaynayaa dad odayaala oo mas-uuliyad badan lagu soo tijaabiyey xilal badan soo qabtay ilaa wasiiro xildhibaano wax badan isu soo maray insha allahu annaga dhanna dee garabkiinaan nahay waxaan rabnaa deegaankaas inuu amnigiisii ku soo noqdo gobolka waxaa la degay oo curyaamiyey shabaab dadaallo badanaan ku suubinay howlgallo badanaan ku suubinay markii aan inta imaanaynay 2018 dhammaadkiisii ilaa 2019 waxaa la haystay gobolka waa 8 degmo 3 degmo oo ka mid ah waxay ku jirtay gacanta shabaabka waxaa ilaahay noo fududeeyey howlgalladii iyo dadaalladii aan wadnay oo midaysnaa oo securityga oo wadajirka ahaa in hal degmo gacantaanada ay dib ugu soo noqoto degmada u dhegle la helo waxaa noo hartay 2 degmo oo Kontrowarri iyo Sablaale ah 2 degmo siday gacanta usoo geli lahaayeen shaqadeedii waa linka rabaa intaas waxaa dheer magaalooyinka intooda badan sidii la rabay isuguma socdo socodkii jidadkii la furana waa lanka rabaa dadaalada aan qorshaha lanka rabaa inaad diyaarisaanay ka mid tahay waxaan rabnaa haduu ilaahay yiraa in afgooyinta baabuur laga raaco baraawo lagu tago magaalo kasta inay magaalada kale tegi karto dadka inay u suurto gasho inay samaystaan beerahoodii abuurtaan wax soo saarkii iyo tacabkii uu soo noqdo eedahan iyo kaararkan iyo tuugsigan laga baxo
ay noqoto shabeelada hoose meesha Soomaaliya oo dhan ay u soo shaqo tagto. Qof kasta oo Soomaaliya uu nolol ka heli karo. Marka waa la gaari karaa, waana la gaarsiin karaa qorshaha annaga dowladdana kaas waay. Dadka loo idmaday oo la rabay inay ka shaqeeyaan adinka waay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaaradaha dhanna waa in kala shaqeynayaan hadduu Ilaahay raaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiina Allaha galo.